waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari booqasho ku imaaday safiirka dawladda Qatar u jooga dalkani Kenya. Safiirka ayaa waxa uu booqday xarumaha iyo goobaha waxbarasho ee lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha iyo kuwa lixdooda lixaad u dhameen ee magaalada tani Gaarisa. Socdaalka safiirka ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socday dawladda deegaanka Gaarisa, hay'adda Qatar Charity oo kaalmo badan siisa goobaha waxbarasho ee dadka danyarta iyo kuwa laga taagroon yahay. Waxa ayna musaacido kaalmo ah oo ay ka mid ahayd gawaarida curyaamaha, qalabka waxbarashada ilmaha indhoolaha iyo deeq kale ay u qaybiyeen ilmaha oo ay farxad badan ka muuqatay wajiyadooda. Waxaa socdaalka safiirka mar uu booqday xarunta waxbarasho ee lagu xanaaneeyo ilmaha indhoolaha iyo kuwa kale ee dugsiga Gaarisa Primary ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dawladda ismaamulka Gaarisa oo ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Cadow Jubad oo sheegay inay jiraan ilmo badan oo ku dhibaateysan xarumahan una baahan kaalmo. Waxaan ku joognaa xaflad uu maanta hogaaminayo Abbas Endega Qatar Qatar la siiyo oo u danqaday dhibka ka jiro agoomaha ku haysta iskuulkan Gaarisa Primary, gaar ahaan meesha lagu xanaaneeyo ilmaha baahida weyn haysta ay ka mid yihiin dad qaarkood oon ku aragnay mar dheereen. Meeshan waxaa ku nool oo idhahay ku arkay dad aad iyo aad u liita oo ummad ahaan markaan imaaday aan isweydiiyey inay hataa maaragta muslimnimada in wax ka jiro. Dadka meesha ku nool waa dad aad u tabaaleysan oo dhibaato weyn haysato. Qof waalid markuu arko wallaahi indhahay waa ilmo baa ka imaanaya. Marka arrimaha kadib ariga marka iyada waxaan u joogay dowlad baan u taagnay meeshan arrimihii dowlad waan gaarsiinay alxamdulilah dowladdana sida ay kusoo tihiin dhibaatooyinka dhacaan markastaba garab ay u tahay inay wax la qabato. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay safiirka Qatar u jooga dalkani Kenya ee booqashada ku yimid magaalada Gaarisa, isla markaana aad isaga oo u qiiraysan ilmadana isku celinaya markii uu arkay loogana waramay xaaladda ka jirta xarumahani iyo dhibaatooyinka qaar ee ilmaha haysta. Waxaana ugu baaqay qof walba iyo gaar ahaan maamulka deegaanka inay u danqadaan ilmahan dhibaataysan oo ay u gargaaraan, isla markaana hantida ugu muhiimsan iyo mustaqbalka ay yihiin oo xoolaha iyo dhaqaalaha lagu bixinayo daaraha waaweyn iyo raaxada dunidan aysan waxba u soo kordhinay. My message for you as a country, as a member of this country, you have to look after this. This is your real investment. This is your real investment. Not the investment outside the hotel. You cannot do anything with those people. Without those people, this is the real investment. And you have to look after them. This is my message. Not only for you, also the government, even for myself. Because I don't know nothing about what they need, actually. Now, we come here and we know. Safiirka iyo hay'adda samafalka Qatar Charity ayaa sidoo kale waxa u qorsheysan in ay socdaalkooda ku gaaraan xeryaha qaxootiga ee dhadhaab si ay u soo arkaan xarumaha xanaanada iyo dadka dhibaateysan ee ku sugan degmada dhadhaab. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.